الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد معاشر الإخوة خطبة أنا وحياتي صدا سبب أو السبب أنه قلنا كرت الروح أنه جنة قالوا يعني أما آيات قرآن قصرنا تي أما أحاديث صحيحة أما حسن النبي قلنا كسرنا تي يأدي أدل أربعة كسرنا دين ما هو وحو روح إسكالية هي مركز سيان وقت وقفة إذي سنو بل ويحا أنك قانو أنك شغنو بل ننك سو سببها سوح كميدا إنا الله تما دانا إسكود دي ما إنا إسكالية نهاي أون وحا ربنا إنتا قادنو إنا نقا نبدلو كل يغن هالكا وحا نوضا فردنا چنن راد اسبان هاي سوما چنن راد اسبان هاي أدو يوم إنا سوغلين غر أمي نائمن دور شكلا يناوان kulliga waxa rabna ilaahi raali inuu naga noqdo janna galo intaas aanu nimid soo ma bal asbaab wadada inoo saleysa wax yar aan ka sheegno insha Allah taala waxaan ka gaarno sababka koowaad iyo kalaawada waxa weeyaan iimaan iyo amal saalix aan Allah timaado hadda dadada iimaan lahayn warkaagu ma jiraba hadda dad iimaan leedahay oo amal fiican aad ku darin isaguna labadaas waa islaasimaan marka la aadaan iimaanka iyo amalka fiican waa islaasimaan sida darteed ma arkaysid meel iimaan lagu sheego oo amal saalix la raacsinin wa sababka ugu muhiimsan ee asbaabta jannada lagu galo bacda fadlillaahi wa idnihi jalla wa ala rabbi wa huwa subhanahu wa ta'ala albaabka a'maasha saalihada ana aad bay u balaarin u farabadan yihiin wadooyinka ajri lagu kasbadan aad bay u farabadan yihiin ilaahi subhanahu wa ta'ala wa huwa alladheena aamanu wa 'amilus saalihaati ulaa'ika ashaabul jannati hum fiha khaalidun kuwa haqqan rumayay عمل في عنا إيمان كاس كدري هو استلمان تاله وادت كشنة ذا واد إهل الجنة وين كوا ريان وأصحاب الجنة جنة ذا نوي كوا ريان ما حصل وقولنا غينا إهل الجنة نقدر نكون واران الإيمان والعمل الصالح آيات كلا وأن لم عرف كدرويهن والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون كوا الله ربي يحق عمل في عنا كدري كوا سي وادتك جنده وين كوا ريان لو هذا اسمك واسرع عن الايمان والعمل الصالح قضبك صدحت وحو يحي التقوى تقوى ان هد خير الدنيا اخره ما waxaa lagu furto waa cabsida ilaahay cabsida ilaahay oo koobana waxa weeyaan amarka ilaahayna sidii noo fariin aan u qaadano wixii naga reebana aan ka tagno ilaahayna wuxuu leeyahay wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'ardaha as-samawati wal ard liman u'iddat lil muttaqin utartama oo u degdega janna ballarkeed urjiga dhulka uu ka wayn yahay ya iska leeyo loo diyaariyay dadka ilaahay ka cabsada nabiga no sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri akthar ma yadkhulu aljanna an-nas akthar ma yadkhulu an-nas aljanna at-taqwa wa husnul al-khuluq waxa ugu badan ee dadka jannada ay ku galaan ee jannada galiya waxa weeyaan cabsida ilaahay iyo dhaqanka wanaagsan akhlaaqda wanaagsan waxa ugu badan ee jannada lagu galo وعبسي ذا إلهي إيا دقنك وناكسن نبي قينا سيدة صلى الله عليه وسلم قضبك أفراد وحاويا طاعة الله ورسوله إلهي الرسول في سنة نطيعنا وانا تانوا أبو رنهي اللنا وحليه ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما روح يا الله إيا الرسول في سأطيعا أطيع عدن وادقرنا إسان وحا السمية هيا ربيو سمعنا وأطعنا وحا كتك سمعنا وأطعنا وان كتكنا ننك انت سمعوا الله يا رسول كيسا دعا إلهي وحو قلن جنوين هوستو وبيا أي دريريان ننك يتشد سدو أرن تاك سما عذاب آد الله حبضنا أكل البيليهن نبينا وحو صلى الله عليه وآله وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا منبا ذاتك أمد يدرن شنة قليان روحي ديدا مويانه صحابة ويديو يا ديدي رسول الله إنهم شنة قلو نبي وحيد من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى نكى أطيع أو سيدا وحوم أمره وأطيع جنة يقول لكن نكى عاصي أو جرم مرة هذا ود ودي ذر نكاس جنة ودي ذي سبب كشنة دوحة وين الجهاد في سبيل الله نكى استو إسكب وذا أو إسكب أرض ما إنه مجاهد هاي جهاد كحولة ضوابط أخلاق دقن قبع الشريعة ضد الشيء jihadka markuu waqtigiisa joogo goortiisa uu joogo suuragal ay tahay dhib ka badan uusan ka dhalaynin dacwadii iyo diintii la hor istaago lagu noqdo turuntaro
dadkeedii la helo, hoggaankeedii la helo, markaas weeyaan jihaadku. Laakiin ana ujaahid, waxaan doonana waan sameyn, waxaan doonana waan kharib, waxaan doonana waan qasi, maya kaas jihaad maan. Jihaadka diinteennu ay nabartay, ninkii siduu yahay ula yimaadaa, isaguna waa asbaabta jannada lagu galo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, inna allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wa yuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi ltawraati waalinjiil ilaa aakhir alaaya. Ilaahay dadka mu'miniinta naftoodu ka gatay, ilaahay bay ganacsi wada galeen, naftoodii bay ilaahay ka gateen. Oo maxay ku gateen? Inay diintan u dagaalamaan oo ruuxii diintan caqabo ku noqda ay la dagaalamaan, iyagana ilaahay uu ku abaalmariyo, janno uu ku abaalmariyo. Qodobka lixaad waxa weeyaan asbaabta dukhulul janna noqonaysa, at-tawba, inaad ilaahay u soo noqoto, inaad wixii aad gashay aad ka tawba keento, inaan isa soo dhiibno. Nabiguna wuxuu leeyahay sallallahu calayhi waali wasalam, at-taa'ibu min adambi kaman laa damba lah, ruuxii dembiga uu galay ka tooba keena oo si dhaba uga tooba keena oo shuruudii la yimaada waa sidii isagoon dembi lahayn oo kale. Dembi kasta ood gasho gaalnima u weyna haddaad si dhaba uga tooba keento, haddee ilaahay waa ghafuru raxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica innahu huwa alghafuru raxiim. Qaatilu lmi'a, nin boqol nafoo dilay yaa janno galay markuu si dhaba u tooba keenay. Marka weligaan raxmadda ilaahay baa wax walba ka waasacsane. Wax kasto dambi oo gashan haasdin warma waxaad ka tooba keeni kartaa, albaabada dhan baa kuu furan intayna nafta halkaas soo gadhan quraxdoon halkaan ka soo bixine. Ka tooba keen, aan ka tooba keenno, wax badan baan galay. Wixii xuquuq bini'aadmiha soo maa taas oo kale u baahan doho inaad ruuxa ama ka xalaalaysato ama wixii aad ka gashay aad u celiso, labadaa mid un weeyaan. Wixii xaq bini'aadmi ku saabsan ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yeelay, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaas tooba keenay ee ilaahay ruumeeyey camal fiicanna ku daray, kuwaas iyagu jannay gelayaan, waxbana laguma dulminayo acmaashooda. Qodobka toddobaad waxa weeyaan alistiqaamatu calaa diinillaah, inaad diinta ilaahay aad ku toosnaato. Oon ku wada toosnaano ma aha diinta ku toosnadeedu maantana waxaanan qaban berina waan ka tegi. Wixii camal eed bilowdo waa inaad daa'imto ood ku socoto. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من عمن نزلا من غفور رحيم كوى الله دوى ربك أنه waddada xaqaana ku toosnaaday. Marka ay geeridu ku timaada malaa'ig baa ku soo degaysa, waxay leeyihiin ha cabsanina, oo meeshaad u socotaan ha ka cabsanina, jannaad leedihiin, wixii aad ka timaadeenna ha ka murgoonina. Allaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu bishaaraysta. Oo maxaa ku bishaaraysanaa? Biljannati allatii kuntum tuucaduun, jannadii la idinka shakayn jiray ee laydin yaboohi jiray ku bishaaraysta. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunyaa wa fi laakhira, aakhiriya adduunba heli hooba annaga idinla garab taagan. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, jannana waxaa idinku sugnaada wax alla waxay naftiinu jeclaato. Walakum fiiha maa taddacuun, waxaad dalbataan baad leedihiin. Arrintaasna yaa idin samayn, waa martiqaad, yaa idin martiqaadaya. Nuzulan min ghafuurin raxiim, alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan, martiqaadu idin samaynaya dadkiina soo toosnaaday weeyaana arrintaa ku bishaaraysta. Idan alistiqaama, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa wuxuu ku yidhi cabdullahi ibnu sufyaan bin cabdullahi athaqafi la yidhahdo, rasuul allow, bal arrin aana ruuxadi kaa dambeeya aana weydiinay isheeg oo i dardaaran. Wuxuu yihi qul aamantu billaah thuma istaqim, ilaahay baan rumeeyey dhe horta, kadibna toosnow. Qodobka sideedaad waxa weeyaan dalabu lcilmi liwajhi illaah, cilmiga sharciga oo dar ilaahay loo dalbo. Nebigu sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu yidhi, man salaka dariiqan yaltabisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, ruuxii wada cilmi sharci uu ku dalbaya qaada isagoo dar ilaahay u baranaya, ilaahay ruuxa wuxuu u fududeeya wada uu jannada ku gaadho. Idan dalabulcilmi, haddaad duq tahay iyo haddaad dhallinyaro tahay iyo cimilkaasood ku jirto, dalabulcilmiga lagama weynaado. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan binaaulmasaajid, masaajidada iyo meesha ilaahay inagu leeyahay halkaa gurigu inagu dhex leeyahay in la dhiso. Xadiidkii cuhmaan bin cafaan radiallahu canhu, nabigu waxa uu yidhi, man banaa masjidan, ruuxii masaajidisa
يبتغي به وجه الله إلهي درتي سوجه إله ضلبنا عرسا بنى الله له مثله في الجنة إلهي إسوى كروت النظر ودسا قاعد يدق حسك يدرس كونش الإنسك يدرس دور بقول إسك يدرس وحباي كوتري guru ku taagan wayan jannada in guru kaga dhaso badan tahay qodobka 10aad 12aad 12aad markaan soo sawirno hal xadiis ay ku jamacsan yihiin nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri waxaan anu damaanad u qaadaya u fiirso ana zaciin damaanad waxaan u qaadaya kafaala dhameystiran waxaan u qaadaya guri jannada meelaha ugu sakeeya ku yaala ruuxaan u balan qaado waayo liman taraka almiraa wa in kana muhiqan ninki muranka ay qaqacda iskaga taga hadduu doonayo arintaas ugu xabo u gar lahaade ninkii muranka iyo hadalka fara badan ee muranka iska taga balana waxaan u qaadaya guri meelaha sokeye jannada ku yaala yaan u balan qaadaya jannadu meel sokeye ma leh haddii meel uu ka gasho dhareegtayba laana ruuxa dadka ugu jannada yar adduunkan baa 10 jeer ruuxi yaala loo laban laabi waa ruux ugu jannada ugu darajo hooseeya marka meel uu hadaad ka gasho hadaad meel aan ay kugu dhicin oo aad isku sabab isugu noqonin jannadu meel sokeye sabab ma leh qodobka labaad annagu wuxuu yiri waxaan u damaanad qaadi guri jannada bartankeeda ku yaala ruuxi beenta iskaga taga liman taraka alkadiba wa in kana mazahan ruuxi beenta iska dhaafa markuu xitaa kaftamayo marka kale iska dhaafa marka aad kaftamayso dadku been baa in badan la iska sheegay ruuxi arinta beenta iska ilaaliya kaftanka xitaa been iskaga taga waxaan u damaanad qaadi oo damaanad uu leeyahay guri jannada bartankeeda ku yaala guri meesha ugu sarreysa ku yaala jannada waxaan u damaanad qaadi ruuxi dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato hadithkuna waa saxiix nabiguna wuxuu leeyahay dadka waxa ugu badan ee jannada galiya waa cabsida ilaahay iyo dhaqanka wanaagsan waxaan ku soo khatamay waqtiga oo aad noo cudbinaya inta aan xitaa carabiga ku sheegay mesha gaari karayna waxaan ku soo khatimayaa xadiidkan حديث وحوري الترمذي رحمة الله عليه في جامع حاكم في مستدركه ابن خزيمة في صحيحه حديث عبد الله بن بريدة وأبي كوري ما علم بأن النبي واجو بريء مركي واجو بريء يو بلال ويا ور بلال وخالي بل هذا دقيس بلال خالي بلال وي من النبي صلى الله عليه وسلم وحن كوي ديوري نيورت شنادا محد إيجا هر مرتاي شنادا بعد إيجا هر مرتاي عمل كأت سمايسة شنادا إيجا هر مرتاي محوياي xaalay baan jannada galay markaan jannada galayba shanqadhaad iyo jaanqaadkaagii baa jannada iigu horeeyaba waa bilaal ogow talo muxuu sameeyey muxuu soo jihaaday waa waxaan kulligeen wada samayn karo waa waxaan kulligeen wada samayn karayno laakiin al muwaffaq muwaffaqahu allah muwaffaq arfa ilaahi waafajiyo bal ii sheeg buur maxaad samaysaa jannada iiga hormartay oo hore iiga horgashay jannada shanqadhaadaan maqlay bilaal wuxuu yiri rasuul allah ma aadaan buu yiri haddaan aadamo ilaa haddaan aadamo lar aadamo laba ragcadood baan tukadaa laba ragcadood baan aadaanka kadib aan tukadaa sheekh mawlid ha ka tagin labada ragcadood si aad jannada dadka uga badiso haddii kale aad ka tagtay dawadiga laba ragcadood baan markaan aadamo aan tukadaa qodobka kale ku daro waxa weeyaan haddiiba weysada iyo iga jabto waxaas waligay ma dhicin buu isla markaaba inaan weysato mooyaan aanan weysal aan wadada aan socdo ama jidka socdo markay weysada sidaa iga jabtaba waan weysaystaa oo weysada miyaan kari lahaa inay talo mise biyaha nagu yar baryaan gaars biyaha ku yar baa la yidhi iska gabagabay saxda hadaa doonto nabigu intu laa yuri bihaada hadday arrintu sidaa tahay arrinta aad dad kaga badiso waa arrintaas yuri inaad bacda aadaana laba ragcadood tukato dahaarana aad wad uma dhulkaan ku socoto arrintaas aad dadkiga badisay yuri iska raallayaada qodobka ay ugu dambeeyaan ku soo qotay waxa weeyaan waa masaajidada ul aado ragga meelaha jawaanka dhigta intay waxooga caleenta rugaan hawshaas way ka qatan yihiin ogow nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidkii imaam bukhaari iyo imaam muslim ay warinayaan geyrahumba nabigu wuxuu yidhi man qadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allaahu lahu fi ljannati manzilaa ruuxi masaajidka u kala hama u caraaba oo fiirso masaajidka adoo salaad inuu ku soo tukado u aada ilaahay wuxuu u jannada ugu diyaariyaa oo fiirso ilaahay wuxuu jannada ugu xadiidku waa mutafaq waa meesha ugu sarreysay ilaahay jannada wuxuu ugu diyaariyaa guri martiqaad ugu diyaariyaa guri ka samaa marka dad martiqaadaysa gurigaaga maxaa maalinta lagu sameeyaa uunsi aan jirin baa lagu shidaa goosha la kala bedelaa waxba laga
waxba la dhaldhalaaliya waxba walaa walaa laga siyaaso ma ilaahay oo guri martiqaada kuu diyaariyey jannada kuu diyaariyey noocuu ogi habal idinku suureysta maxaa lagu helaa arintaas maxaa lagu gaadhaa arrimaha ganacsiga ha la wato waa barako iyo khayr badan oo masaajidan iyo khayrkan wax lagu wado waa ganacsiga dadka xoolahooda laakiin bal guriga jannadan ayaan la isaga badinayna masaajidaha loo soo duugay allahumma rabbana aatina fid dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارفع عنا الوباء والأبلاء والأمراض اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد